waxaan la socdaa inaad murashaxad madaxweyne tahay xildhibaan baarlamaankii hore ee federaalka waqtigiisu dhammaadayna aad xubin ka ahayd, haddana aad ka mid tahay murashaxiinta. Fawzi, ugu horreyntii waxaan ku weydiinayaa, muddo ayaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd, gabadhii ugu horreysay aad noqotay, maxaad la kulantay? Horta markii u horreysay maaha la ii weydiiyo inaan foreign minister noqdo. Sheekh Sharif waqtigiisina waa la ii yeedhay, oo Professor Ebe iyo nin Cali Dhoof loodhan jiray oo dhintay oo Maraykan joogi jiray iyo waa la ii soo diray inaan ka noqdo foreign minister. Waqtigaas waa Sheekh Sharif iyo waa la weydiin karaa, Ebe waa joogaan, waqtigaa diyaar umaan ahayn. Anaa diiday waqtigaas. Fawziya, markii intaa laga gudbo, ma aragtay cid kaala hadashay dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo amnigeeda? Dagaal resistance, raggii marka aan la shaqeynay ay diidanayeen gabadh baa madax malaha ceebba u haysta noo ah. Wasiiradii aniga ila shaqeynayay, wasiirad dowlihii, wasiir ku-xigeenadii, wasaaradda arrimaha dibadda, oo dagaal aan caadi ahayn. aniguna inta badan dagaal ka sarreeyo ka weyn baan ku jiray oo ahaa, waxaan ku jiray dagaalkii badda. Maxaa ku farxad geliyo la kulantay dibadaha intaa tegeysa? Sida la ii soo dhaweeyey was unbelievable. Waan soo galay, waa la ii wada istaagay, qof qof bay iigu yimaadeen, waa la ii wada hambaliyeeyey. Way meeshaa laga sheegay inaan soo galay. Aad baa loogu faraxsanaa gabadhii ugu horreysay oo dalalka carabta ka noqota foreign minister iyo deputy prime minister. Aad bay ugu wada faraxsanaayeen. Carabta markaad tagtay iyo dalalka Islaamka iyo maxaad kala kulantay adoo wasiirkii ugu horreeyey oo arrimaha dibadda ah? Waxaa laygu yidhi berri diyaarad baa baxaysay 7 o'clock, shir weyn oo Islaamic conference-kii oo ka socda Jabuuti baa jira, delegation-ka adaa lead garaynay, documentation ma haysto, ma fahamsani waxa laga hadlaayo. Khibraddaydi experience-kaygi aqooneed unbaan ku shaqaynayay marka. Marka waxaan ku yidhi wax documentation ma jiraano qoraallo oo ajendihii leh oo wixii ma heli karaa. Waxaa la yidhi nin baa ku raacayo, nin Dootija loodhan jiray ayaa haya wax documentation, isaga israacsan shirkaa waan tegay. Adigu maxaad ka rumaysan tahay in wadxaajood lala furo kooxaha Ahlu Sunna oo magaca diinta ku dagaalamay iyo Al-Shabaab iyo maxaad ka aaminsan tahay? Number one, 3-4 wax bay ku kala duwan yihiin Taalibaan iyo Soomaaliya. Taalibaan wadaadda u taliya, halkii Shabaab diidaysa wadaadda inay u taliyaan. Taalibaan waxay leedahay 70 mufti. Maya, laakiin ogow, wadaaddada rasmiga magtahay waa kala jaad. Taalibaan Shabaab mar Alqaacida u egtahay. Taalibaan hadda maba rabaan inay iska dhigaan argagixisada is muujiyaan. Dad siyaasiyiin ay iska dhigeen.